waxaan isaga ka bartay inuu nimidaan meeshan dibto ay ka dhacday inaanu guri ka dhisno aan sababtan guriga u dhisna waxa weeyaan ilaa maalintii dambasibadu ay bartan ka dhacday carruurtu ku dhinteen ilaa imika qoyskii bannaankaasay yaaleen aan jingad laba qol ah oo barandihii leh ayaanu doonnaa in saakaba la bilaabo waa la qiimeeyey $1,500 baa lagu qiimeeyey $1,500 cidna umaanu qaadaamin cidna umaanu weydiin ilaahay baanu la kaashanay mas-uuliyad baa aniga shaqsiyan saaran qasab bay tahay inaan qayb hawshan ka noqdo $1,500 waa mid aan jeebkayga ka bixinayo waana mid aan doonayo inaa caruurta guriga loogu dhiso waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo maahirka iyo maahir ku-xigeenka oo iyagu bartanimid oo yidhi waxaanu damaanad qaadaynaa nolosha qoyska marka iyagana waanu ku rajaynaynaa guriga marka la dhiso wixii agaba la dhex dhigayey waxaan adeer ilaahay kaaga baryaynaa inuu ilaahay kaaga cawad celiyo waa xaweeyaan maqaadiir waa masiibo intaa adduunka dhan way ka dhacaysaa cid walbana way u joogtaa geerida yar iyo weynba laakiin waa geeri xanuun leeyahayd ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inaad ku samirtid oo moogtahay dee ubadkii waad weyday laakiin inuu ilaahay iimaan saadiqa ku siiyo haldan maanta waxaanu istuduu nimid caruurtaa dubatay ee aada maqasheen ee caalamta imirta caalamta oo dhan bay taallaa horta sabar iyo iimaan sabar iyo iimaan ilaahay waxaanu tabarinay caruurtaa inaad sabar iyo iimaanta qaadatid in ilaahay wax ta weyn oo ta barata badan ilaahay inuu ilaahay tusiyo tuwanuna aakhiray tuusi jiraanoo meel ilaahay baa dee marta horena teena imatalaan la noqday sabar iyo iimaan baan horta marta hore tulay adeer sabar iyo iimaan waxa weeyaan maayarta haltan yimidna waan u mahadnaqayaa iyo maayarta xudeynta maanta xildhibaanteenni ayaa yimid oo hawshan fuliyey maasha allah maasha allah maasha allah ilaahay miisaanta aakhiro ilaahay au saaro tor awood u qaado ilaahay waxaanu ta baryaynaa xildhibaantii jira ee ladu intifaaco ee dabooyaba tu intifaaco ilahaya ta dhido ilaahu ta dhid ilaahu ta dhid ilaahu turbadii buu nada qaaday turbada ta qaad ilaahu turbadii baa nada qaaday turbada ta qaad sabir iyo iimaan saadiqa allaha kaa siiya qalbiga allaha kuu adkeeyo cawil khayri qaba allaha ku siiyo taasi waa tii ducada ta kale islaamka allaha kuu sikhiro islaamka allaha kuu sikhiro dal iyo dibadba waanay kuu sikhirmaysaa xildhibaankana khayr allaha siiyo allaha barakeeyo xil weyn buu naga furtay allaha barakeeyo ta weynina way ku xigtahay oo way daba socotaa adigana saasaanu kuugu ducaynay qalbiga allaha kuu adkeeyo waa laysugu yimi saaka waxaan iskugu nimid meeshii ay masiibadu ka dhacday ay labada inanay yaryari ku sakhayreen xildhibaankeena barkhad jaamac batuun ilaahay miisaanka xasanaadka u saare isagaa ugu deeqay saaka $1,500 oo loogu dhiso laba maqsin iyo barandahoodii idinkana waxaan idin leenahay samir iyo iimaan allah idiga siiyo samir iyo iimaan allah idiga siiyo shafiica waalidiin allah idiga dhigo waan ammaanaynaa maayirka yimid xaggan iyo maayir ku-xigeenkaba anigoo ah ugaaskii reerka ugaas mukhtaar ugaas cabdiqaaray aad iyo aad baan idiin salaamayaa ilaahay samir iyo iimaan hayniga siiyo xildhibaanka maanta inii bilaabay maanta labada maqsinna ilaahay meeshu ka soo saaray wax khayr qaba ilaahay u geliyo ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo anigu waxaan ahay jaarkii 3 qoys ee meeshan ku baaba'ay aniga ayay la degan yihiin oo gurigayga wakaa xil weyn bay maanta iga qaadeen alla asturo meeshanna wax yari kama dhicin 3 qoys baa ku baaba'ay marka mar labaad waxaan taasi u dirayaa inankii iyo inantii ay masiibada ku dhacday labada ciyaali ka geeriyoodeen markaan tacsida intaa kaga baxo halkan waxaan ilaahay ka sokow ugu mahadnaqayaa xildhibaan barkhad jaamac batuun oo baaqiisii u horreeyey ka soo jawaabay waxqabadkii loo qabanayay labadaa qof oo laba sandaqadiiyo barandiyaashoodii u dhisay isagana waxaanu leenahay halka aad ka soo saartay wax khayr qaba allaha kuugu bedelo
إني أديات من قط عصيان يا ريركا يكجر يدين عيال كنا. السلام عليكم. وحنا أديات وما قمة حلبانكا ما أنت ألقى نقصو عوي دبات الدين هيشتي نقد القاضي أيوة ما هنقيا إلهي هكذا سياسية. عمري سنة إلى أوديره.